Modern Dental Clinic. Waxaa loo geysinayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo waaxigeeda in dhakhtarka afka iyo ilkaha ee Modern Dental Clinic uu ku sameyn doono adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Tirada dadka la diiwaan gelinaya maalintii waa 10 qof ee u horeeya. Hadaba cidii ka faa'iideysanaysa fursadaasi qaaliga waxay diiwaangelintu ka socotaa xarunta dhakhtarku ku leeyahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkii ay ahaan jirtay hadiyad supermarket ee hadda ah Hayat. Tigidhada la bixinayaa waa 10 tigid ee u horeeya. Adeegyada caafimaad ee markaas lagu qabanayna waxa ka ukaa in lagu eego xaaladaada caafimaad ee afka, laguna siiyo talooyin caafimaad oo ku saabsan adeega caafimaad ee u baahan tahay, laguna qabto isla waqtiga sifaynta ama maydhida ilkaha oo lagu cadeyn doono saarida ilkaha burburay ama bilaarajada, buuxinta ilkaha suusku galay ama jajabay, daaweynta guud ee xanuunada afka sida ciridhiiga iyo wixii la mid ah. Waxaa jiri doona gelinta ilkaha inta qofka ka maqan oo loo gelin doono ilka tayo leh oo ah kuwa haatan laga isticmaalo dunida. Ciddii shuruudaha buuxisa ayuunbaa la siin doonaa. Tirada dadka loo gelinayana waa 5 qof ee diiwaangelinta ugu horeeya. Waxaa kale oo qiimo dhimisay xaruntani kuugu samaysay xidhista biraha ilkaha qurxiya oo ay ku xidhi doonaan dhakhaatiir aqoon durugsan u leh iyo weliba daaweynta dhuuxa iliga. Waxaa kale oo aad xaruntani ka helaysaa farmasi si heer sare loo qalabeeyo oo aad ka helaysaa dawooyin Yurub ah iyo weliba Suuriyaana. Adigoo wixii faahfaahinaintaasi dheerna kala xidhiidhi kara taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin Modern Dental Clinic. Aya hayga nolo shay nur ka guinay swiyan. Hey, swiyan tan shatay ilwaadadu ugtawi.